baahinta ugu aragteena inta badan xildhibaanada golaha deegaanku waxay go'aan ku gaareen inay la saftaan isbeddel ay isbeddel loo baahan yahay isbeddel ay Soomaaliland u baahan tahay maanta oo jimco tahay 25 bishii October 2024 halka waxaan ka cadeynayaa inaan ka baxay xisbigii kulmiye aanu dhawaanu ku biirnay 10 bilood ka hor madhi furay oo u arkay inaan ku madhi furay haddana danta iyo kursigan maanta fadhiyo iyo burco waxa ka siya ayay kalifay had gaar ah annagoo ah isbeddel doonka oo isu soo taagnay haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada burco ku dhiiri gelino ku dardaarno kula talino dadka reer burco ama gobolka Togdheer inay isbeddelka raacaan halkan oo ah hotelka Burco International waxaa ku hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale mayorka degmada Burco Maxamed Xirse Axmed iyo mayor ku xigeenka waxaana ay sheegeen inay guud ahaan ka baxeen isla markaana ka hawleleen xisbiga kulmiye ay dhawaan ku biireen waxaana ay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay dhisayaan murashax madaxweyne xisbigaasi Dr. Abdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro xildhibaanadan mayorka iyo mayor ku xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida ay Burco u hagartay xukuumadii kala dambeeyay xisbiga kulmiye waxaana ay sheegeen inay ku hungoobeen isla markaana dantii Burco ay u galeen ka waayeen xukuumadan u garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa uu socday xildhibaanada golaha deegaanka oo ay soo doorateen haddii tiin reer Burco oo masiirkiina ay u doorateen degmada iyo gobolkaba inay horumariyaan ama ay wixii wadaacaan ka ilaaliyaan wixii wax taran u soo booban u soo qaadaan ayaa darta markii hore oo maalmahanba uu socday sirar sirarkaasi waxay ahayd bal in loo daneeyo Burco xaaladan isbedelaysay awgeed annagu si awgeedeen anigu wadani baan ahaa maayor kuxigeenkana wadani baa hor markaanu 10 bilood ka hor tagaynay kulmiye danta Burco aanu tagnay runtii xaalad critical-a ayay Burco markaa ku jirtay waxaan sidoo waxaan bal xaaladan kala qabto dowladda dhexe hadda u yaaca waxaan ka sheegay meeshii maalintii waxaan idhi danta Burco ayaa albaab kasta u garaacaya hadday meel kasta noqoto ee adduunyada kale xitaa noqoto iska dhaaf dowladda dhexeyn wada leenahay tiiba aan suuro geliyey go'aankii ugu qaraadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buuha runta wanaagsanay haddana Burco aan kasii jeclaaya waxaan u qaatay stresska faraha badan leh iyo intaa dadka hore igu soo rawaxayaan cusbigii aan sameeyey oo aan ku badi furay oo u arkay inaan ku badi furay haddana danta iyo kursigan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay dad badan dhe shirto looma wada sheegi karaye qofba gaar baan ugu sheegayay ma aanan fadhiisanne albaab kasta oo dowladdii dhex lahayd waan garacnaa runtii waxaan ka sheegnayo waa dad dee si wanaagsan baan la soo dhaweeyey laakiin hawlihii aan rabnay inaan nagala qabto anagala ma qaban runta wanaagsan albaab kasta annaga xitaa stimulation ama wax la yiraahdo in qofka aad u saasho halkaa haddaad wax yar nagala qabato oo aad halkaana yar nooga amaato halkaana shirkadda nagu lahaato mala waxbayna ku haynayna waa la diiday markii saas tahay annagu ma rabnayna markaa sii khiyaamayno umadayada Burco waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badan ka seexdeen waxaan doonaynaa maanta bar bannaan oo wax laga dooranaya joogtaane inaan maanta ciddan dhiilka la gal lahayn aynu la gallo Burco oo weliba gobollada dee ugu waaweyn wadanka ah magaaladii labaad ee wadanka way hadhay waxa hadhay siiyana waxa weeye iyadu ba la qaybiya magacyo loo bixiya nimanka waxay doonayaan maalinta wax la doonayo ayn bay yimaadaan laakiin inta badan markaan Burco wax kala sheekaysanayno Burco waa sidii wax ka soo qoostay baba yimaada marka maanta annaga masiirkayga ku aaminteen waxaan ku talagalaynaa inaan masiirkayga mar labaad idin jahayno masiirkii Burco maanta waxaanu leenahay dhiil baanu la galay odayaashaasi waxay ballan qaadayaan ina Burco ay nala kaxeeyaan oo kuwii aan wax kale ka weynay Burco ugu yaraan loo soo celiyo dakhliyadeedii ugu yaraan wadooyinka loo sameeyo saacaddii barka argisa lagu kala gooshayo waxyaalo badan oo noocaasa ballanaa jira marka waxaan leenahay isbeddelkaas ayaanu maanta saraacinaa annaguna wadani baanu raacinaa cabdiraxmaan baanu dhiseynaa cabdiraxmaan si gaaraan waqaanaa soddon sanaan wada joognaan si garanaynaa wicid baan wada ahaan jirray markii dambe raggii wadani la sameeyey baan ahaa wax badan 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 oo sharafkiisii wanaagiisa aqaanaa jira oo aanu ka bixin oo aan ku ammaanay gadaasa kaga ammaanayo marka waxaan leeyahay ilaahay kama yeelo kii inaga ka baxa laakiin waxaan ballan qaadaynaa in maanta meeshan u kaxayno ay u hagaagi doonto insha allah taasina waa taas o
قدر كودن بيا مثلا مرني كلية ذي يجيل إني بامري راب راي ده واحد دون دنتين البيس وقرين ياولين واحد دون إني أنا واحد لك حينه واحد دون إني ودون كبا بقينا الحاجة كله واحد دون إني لعبت لقدر غاضو إيك أنا أقول لعبت هو يديني إنه أيام مليون لسيني بني ربع هاي ماشي بوربي مليون دولار بعد لو سعودي بينك هذا يعني دار ريالة ولا يدي ورده بسوق لتجي أنا أقول واحد برعب ويدنتي برعبة ويدنتي أو أنت كلام بسوق ريس برجع هذا لا هاي برع إنه تعلم بدي كان برع ما أنت وين بس بدر عسنت هاي قلوب تدوه مدي عسنت هاي سا سر عسنت هاي بمنو كود جريسة سا سنة حكومة بدريسة برع أنا حلقة بدلا برع أنا واحد بدريسة إن شاء الله مركب قدام بس أنا أنا جي وطني أنا لوكا شكل ماي قار يرفع بطن يوسف روحي وحن لا هاي أنا بدي وطني سمي ولا با كودي كرقي جو وين أي مقالة كشرة وحن بلك هذا كقاضي وحوي هنا وحن دون هنا ولا شقيا لا بدك كوني أفري لا تنكا هل كوا حن كعدين يا إن كب حي حس بيجي كل مية يعني دوان كبير ناي تمام بلاد كهر أنا جو كسر نغني حس بيجي وطني يعني كسب حني إن الله جسوا دورتي إن تسوى إيجا عدين إن أنا أسي أوفيشالا هل كان كشيغو إن الحس بيجا كبحي سببت حلبانا دي باشيغي ما يركنو فافاهين دونا لكن وحان كبحيا وحن نغضي حس بيجي كل مية ترين تاغن وان دقاقينين وان نحاينين ورنتي دادكا يدادكا دانتيسا ورنتي كجوابينين أنا قد دك بانو نمي دك مدى دباتوين بدن بحيستي لعاك بدن بوين مكاكو على لين ايا انتا وحان اوغو على لين لحي هدو دك مدى كو بحين لها ودوين كو بحين لها وحبرشادة كو بحين لها عافمات كو بحين لها حسبي هذا وحين او سميسان ودحوين اياش وحين او دورنا ما ها عداوت ما ها قبيل ما ها الدين وحاوي ايان ان دانتا كفولين ايا بلان قادة ايا سمينا ايا ايا لغو دورانا ايا انا قاوحا نو دورتين وانو حلمانا دي كلا نو دعين انانو دنتين فلينو تاسانو مركا فلين اينا دنتين ملو بوو قلين اينا حسبيكي كجوابي وايا دنتا امدنا دهالكي اوضو مرتبو مرايا وحارا جاين ايا ان حسبيكا وداني انو كبيرني مشاري حيسا انو قوليسان دونا ان شاء الله وحارا جاين ايا انو كجوابي دونو bahiyaha umada ay ugu horeysay umada la mideeyo ugu horeysay wax loo qabto ugu horeysay umada la walaaleeyo ay ugu horeyso in dawladnimada la soo celiyo wax wada lahaansha la soo celiyo wadanka kala qoqoban la soo furo insha Allah taas aan rajaynaynaa maanta oo maalin jumcada tahayna waxa ku soo biiray dadkii ay degmada dadweynaheedu u doorteen oo hoggaankooda hoggaaminayo isbedelkii aan saaxiibaday waxaan markii hore ku soo dhaweynayaa wadani waxa la yiri ninka gurguurka badan dayrti wax kale uma gurguure wuxuu sahlaa xoolahaagu iyo xumaanin fulinta dawladda hoose ee degmada Burco hadii aad arkayseen kuwii hore iyo kuwaniba iyaga oo madaxtooyada xaqeeda isxigsiinaya wax kale uma isoconin xilibaane eriyeenayna ma jirin culaysiyo kale oo jirina ma jirine danta degmada Burco ayay albaab walba u garaacayeen albaabka ugu weyn in la garaacay ahaydna wuxuu ahaa aqalka madaxtooyada albaabka laga galo runtiisa inoo sheegeen iyadoo fulintii horena in la joogaan kuwana in la joogaan cusub waxay inoo sheegeen inay ku soo hungoobeen raabul ahal fariimaan saaxiibadeed hore kala midaysanahay sida xilibaan axmed sheegay iyo muxtar baa iska daba mareen madaxweyne muuse biix haddu shalay madaxweyne ahaa waa musharax xisbiga kulmiye waa musharaxa kulmiyaha dambe ee 2017 madaxtooyada galay waa musharaxa bulshada Burco ay ka cabanaysay u aragto inay hagradeen taaka runtii waa subax farxadeed waa subax runtii cid kasta oo Soomaaliland iyo Burco rajo kale yididiire kale inay horumar gaadho barwaaqo gaadho runtii jacayl farxad u ah waxa halkan idin ka muuqda badiba xilibanadii golaha deegaanka oo runtii bayaanka ay saaka soo saarayaan iyo soo dhaweyntii halkan u taagan inay tahay in shacabka Burco gaarsiiyaan fariinta maanta halkan laga bayaaminayo fariintaasoo ah in maanta dalkeena Soomaaliland uu doorasho galayo doorashadaasina loo dareerayo 13 November haddaba maxaynu doonaynaa inaynu sameyno haddii reer Burco annagu fariinta aanu jecel lahay
aanu haysan kari weynay aanu doonayno inaan reer Burco soo gudbino waxa weey anigu waxaan ahaa gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada runtii caqabado badan baa Burco runtii hor yaalay caqabadahaasi waxay ahaayeen annagu waxa aanu Burco ka soo qaadno runtii waa ku carcarari jirnay waa ku hiilin jirnay ama qashin ha lagu qaado ama wada ha lagu sameeyo ama xanaano ha lagu dhiso ama iskuul ha lagu kordhiyo runtii waxaanu Burco ka soo qaadno waanu la grif la jirnay laakiin doorka runtii gaabiyay ee maxaan ku raadahay naga dhagaadeeyay ee maxaan ku raadahay noo joojin waayay wuxuu ahaa xukuumadda iyo dawladda hoose runtii waa laba dawladoodo iskaashi ba ka dhaxeeya marka xukuumadii 17 kii aanu dhisanay iyo golayaasha deegaanka runtii 21 kii la soo doortay qaarna waa laga hiiliyay qaarna waa loo hiiliyay marka waxaan u sheegnaa golayaasha deegaanka laga hiiliyay waxa kamida Burco number 1 bay ka tahay ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco.